dhacdadii ka dhacday digir yemeni raxaweyn waxa ay naga tawdeen dadkii laascaalo laga masaafuriyay waxa ninkii tagay guuyada way geeyay magaceena iyo maamuuskeena ka shaqeynayay inuu wanaagsanaado war ama xarragada imaanka boqorka qaata qoladiina dowladda ahi ama xanuunka imaatinka boqorka qaata labadaa mid yeela maxamuud markuu wasiirka ahaa boqor cismaan wuu xidhay anigu laakiin sumadaasi uguma taallo martida iyo mudanta madasha meherka isugu timi ayuu mudan yihiin salaadiinta iyo waxgaradka wasiirada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxda siyaasiyiinta mucaaradka dhammaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib maanta waxaynu isugu nimi madal weyn oo meher ah, waxaynu halka ku yeglaynaynaa qoys ku soo biiray qoysaskeenna. Waxaan lamaanaha da'da yar ee aynu gurigooda halka ku yagleelay waxaan leeyahay ilaahay ha isu barakeeyo, ilaahay ha ka dhigo qoys isku barhaadha. Waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Madashani waa madal duco iyo dardaaran, duco waa iga intaa, dardaaranna waxaan leeyahay cabdiraxmaan mas-uuliyad weyn baa ku fuushay, waxaa kula gudboon mas-uuliyadda inaad tuurta u ridato oo aad xilkaa ka soo baxdo. Waxaan leeyahay cabdiraxmaan, waxaad la xidhiiday er aynu xushmad badan isku leenahay oo qiimo badan leh. Waxaa lagaa doonayaa inaad mas-uuliyadda iyo xidhiirka reerka aad wanaajiso. Haddii aad marwadaada isqabataanna waxaad ogaanaysaa cabdiraxmaan oo ninka gardarani inuu adiga ugu yahay. Taas intaasna dardaaran baan leeyahay. Maanta boqor cismaan buur madow oo cabdiraxmaan aabihii yahay meerkan inalama joogo, waxaa qiimaha qoyska muujinayaa muxuu ahaayey, waxaa qiimaha qoyska maanta muujinaya meherka iyo yaradka halkan reerkani muxuu ahaa gabadhaas iyo inankaa meherkoodi iyo yaradkooduba waxay muujinayaan qiimaha reerka aynu la xidhiidayno fariintaa ninkan ku wada. Waa cabdiraxmaan boqor buur madow, waa oday weyn oo dalkan dibudhiskiisa iyo nabaddiisa ka soo shaqeeyey, waa nin ixtiraam badan mudan, waa nin maalmo badan leh oo ku sutan taariikhda, maalmo badanna inaga furtay haddaynu reer Soomaaliland nahay. Colaadii Puntland wuxuu ahaa buddhig deminteeda iyo heshiisiinteeda, arrin cid waliba ka maagtay ayuu muftaaxiisa ahaa. Wuxuu boqor madow ahaa dhacdadii ka dhacday digir yemeni raxaweyn waxa ay naga tawdeen dadkii laascaalo laga masaafuriyay waxaa ninkii tagay guuyada way geeyay magaceena iyo maamuuskeena ka shaqeynayay inuu wanaagsanaado. Boqorka halkan waxaan wada fadhinay inadeerkay wasiir Xasan Kaafaadhe wasiirkayga ah, dhinacaanu isku haynay. Waxaan ku yidhi war xasanow, boqorkii maqlaan maaye, nabadda ceelaf weyna boqor cismaan way u baahan tahay oo maanta guraanadkeedii baa la gelayaa oo kama maaranto. Waana xilli siyaasadeedoo siyaasaddana boqor buur madow wuu sameeyaa kama maqnaado. Inadeerkay waxaan ku yidhi war ama xarragada imaanka boqorka qaata qoladiina dowladda ahi ama xanuunka imaatinka boqorka
قاتل لبلا مديالا مركا وحن لها هاي آديات بأي ما زنتهين لما انتي بمدشت ذاتك تشوقوا السلامية وحن لها قويس كراهن بنيو وسير هذا يوم مدح الدولة نوار ورالي رقاء هذا وحن لها هاي ما انت بروتوكول كي هذا الكيوانو إذي كور رسلني هولانو لنا هاي ميلانو كدك دقينا إذو كنوان اسكو كالسولو كيني إنو بقول قاري باتيني وأنت إسكت القاطع هذا البروتوكول هي هذا الكيو وحين كبت سرني هذا بعد ما سنتين لكن محمود مركو وسير كها مقر عثمان وحنا أنا أقول لكن سمعت عصير ما تعلو وحنا أسلا هاي وحاول مني هاي هنا وهروي هاي وحاول بخل ذي هنا وبخل ذي هاي لكن ما تود حفلته وحفلت لود عين أيوه بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في الخير والخير الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.